naagtu qaylo badana miyaana lagu soo falay? Naagtu qaylo badana ma digaag xiroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaado naxdin oo dajabiya ka fadhiisan weynayay miyaana lagu soo falay? Qoftan waran yaa qaba? Talow meenikeedii muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badana hadba geesu carartee macarsaaya falan baa miyaanka buhu goynayn. Haddii aan xanaaqun diinteeda caayana hadhowbaa islaantaa loo barooran doonaa. Doolarkiiyo waxaan xaday, maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Hanti dhowr miyaa tahay? Horta anigu yaabaye mabasaasad baa tahay. Sheekhayga lacagtiiyo sirahayga gaar kaa sheegsheegin adiguye. Shuqulkaaga maahe shalmadaha xariirta ah kunka aqalka kuu yaal, meesha aad ka keentiyo, halka lagu sameeyiyo, qofka kaaga soo diray bal cabaar ka sheeke. Hadda waxaan ku leeyahay Allahay ka yaabo, yaan inkaari kugu dhicin. Gurigaagii orod aad, caruurtaadi qadasi, taladaydu waa taas. Markaa siiro qabow baa loogu jawaabay. Waxa loo dhayaa duqu wuxuu u haystaa dabka ruuxa shidaya inuu daado qura yahay. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi, guddoonshuu adiga iscajabiyey carmiyaynu simannahay, dhixirbaabad sidataa miyaad dhaadashada guud marcos u dhigantaa? Abtirsow ayaa tahay, hooyadaa ma inanbaa, aabbahaasi magicii? Adigu ma adigaa tahay? Horta adigu yaa tahay. Miyaad jananahayd beri xidigiyo ma leedahay biladiyo wax dirija ah? Ragga iyo haweenkuba haddii ay ku doortaan meel lagugu soo shiro, maxaad sheegi doontaa? Ma buraanbur tuuga ah? Maxaad keeni doontaa dekedaha ka soo rogi? Ma kenshaliyo fara badan, biinan iyo muraayado iyo tobab dhaadheer? Sharikadina baabuur kaa iibin maysi? Maxaad fuuli doontaa? Ma dameer la soo xaday? Miyaad suurad leedahay nigtayno shucubba leh? Miyaad riigan keligaa la qadayn karaysaa hor fadhiisanaysaa? Miyaad sheeko qurux badan qosol loola wada dhaco qaadaa dhigaysaa? Ma dharkii ninkaaga adigu harawsanaysaa? Maxaad aniga huunooy ii khashiinsanaysaa? Orod shaadhar soo tolo, dhadigii hublab soo tumo, dabadeedna goortaas kaalay aynu muranne. Bal calaa calaa daya cagihiiyo tafeenada ciddiyaha sibaaqa leh intay soo buskuxiso isi soo birkicisay dadkan gelin bacaynka ah, caashaqa digaaga ah, caamadan lasoo xulay ee calmada ku leedahay, iyadoo cusbarato weliba cuudna shidatay cugashiya u socota carshigiiyo kursiga sare. Carmal yahay, garoob yahay, waxaan kaa codsanayaa qarankana ha ceebayn, calankana ha shaashayn, ana cadanyadaadiyo cartahay la soo gelin. Cunug baa ku shaqaya fuli caadadaadii.